subax anigoo taagan isgoyska maanapolio 1992kii ayaa waxaa ii muuqan waayey arday sita buug ama xiran dhar iskuul oo kallahaya. Murugadii iyo walwalkii aan maalintaas maanapolio ka qaaday ayaan ku garwaaqsaday in waxbarasho la'aanta darteed dhallinyaradu halis ku jirto, dalkana halis ku tahay haddaan xal loo helin. Si aan u guto waajibka damiiriga ah iyo kan waddaninimo anoo madax bannaan, waxaan go'aansaday in aan ka tago shaqo aan u hayay UN-ka una istaago badbaadinta jiilka mustaqbalka ee dalkeena. Dabley hubaysan oo degganayd sarti maanapolio ayaan ka codsannay in ay noo banneeyaan daarta. Waxaa sidaas ku furnay iskoolka aan u bixinnay Muqdisho Primary School. Dhowr jeer ayaan halis ku galnay oo nalagu soo weeraray iskoolka. Markii ugu dambaysay dableydiina soo weerartay, waxay dibadda u soo saareen annaga iyo ardaydiiba. Nin saaxiibkay ahaa iskoolkana ila furay ayaa igu yiri yaan iskuulkan dhexdiisa lagugu dilin. Waan dareensanaa halista saaxiibkay iga digay, laakiin waxaa igala cuslayd rajabeelka ku dhici lahaa carruurtii iskoolka dhiganaysay haddii la xiri lahaa iskuulka. Intaan ka quusan lahaa mustaqbalka ardayda, waxaan goostay in aan xal raadiyo. Hal gandheer kadib, ardaydii duruufta adag wax ku baratay waxay soo gaareen in ay dugsiga sare dhammeeyaan. Waxaa lagama maarmaan noqotay in ay helaan tacliin sare. Sidaas ayaan ku furnay macadka Simad. Sebtembar 2001 waxaa qalin jibiyey dufcaddii koowaad ee macadka. Waxay ahayd maalin dareen weyn aniga igu leh. Guushii ardaydaas waa guusha hayaankii waxbarasho ee ka soo bilowday isgoyska maanapolio. Waalidiinta, ardayda iyo macallimiinta joogay goobta qalinjibinta way faraxsanaayeen. Anigase waxaa ii gaar ahaa walwal aan ka qabay shaqo la'aanta ku dhacaysa ardayda qalinjibisay, maadaama shaqada la isku siin jiray aqoon iyo hayb. Waxaan xasuustaa 7 arday in aan shaqo uga soo helay shirkaddii Nationlink, waxaase shuruud la iiga dhigay in aan aniga dammiin ka noqdo ardaydaas. Kama labalabayn inaan mas-uuliyaddaas qaato. Waxaan ku kalsoonaa tayada aqoontooda iyo waqtiga aan gelinay. Barbaarinta ardayda waxaan ku barbarwaday shaqo cilmi baaris ah oo aan ku darsaynay daqarada kala gaaray bulshada Soomaaliyeed iyo sidii loo dhayi lahaa. Waxaan tegay inta badan gobollada dalka. Waxaan baaris ku sameynay colaadaha iyo wixii ay salka ku hayeen. Hawshaas cilmi baarista ah iyo xal raadinta ah intaan ku dhex jirnay, dhowr mar ayay nafteennu halis ku gashay. Saaxiibkay, Allah u naxariistay, Cabduqaadir Yaxye Cali ayaa ku baxay gacanta kuwa ciribtirayay qof kasta oo ay ku tuhmayaan in uu qayb ka noqon karo xalka Soomaaliya. Dilka saaxiibkeen wuxuu abuuray niyad jab sababtay in haldoor badan oo nala shaqaynayay ay dalka ka cararaan. Ma cabsan haddaan iraahdo waan faanay. Waxaase isku kay dhinac yeelay inaan hayaamo iyo inaan halgamo. Waxaan doortay inaan halgamo oo aanan quusan. Waxaa ii muuqatay in Soomaalida iyo adduunkuba waqti badan ku lumiyeen raadinta xal mar keliya dadka oo dhan ku daawoobo. Ma jiro gobol gobol ku dhibaato iyo baahi ah ama tuulo tuulo ku colaad ah. Sida ay dhibaatada iyo baahida u kala duwan tahay ayuu xalkooduna iigu muuqday in uu u kala duwan yahay. Dadaalkeennii waxbarasho ma dabooli karin baahida nooc kasta leh ee jirtay. In 10 ama 20 arday aan shaqo u soo helo kuma filnayn boqolaalka arday ee sanad kasta ka soo qalin jibinayay jaamacadaha. Hawsheennii cilmi baarista
iyo nabadayntuna kuma filnayn joojinta iyo xal u helidda colaadihii dalka ka jiray. Waxaa lama huraan ahayd in la helo dowlad dhab ah oo deeqda ummadda oo dhan, taasina ma suurto geli karin inta shaarkeennu cad yahay oo aan iska dhowrayno siyaasadda. Dadka siyaasadda ku jirana ay hareer marsan yihiin waddada xalka. Si aan u hirgeliyo isbeddel dhab ah oo wax ku ool ah oo dadka iyo dalkaba wax tara, waxaan go'aansaday inaan ka shaqeeyo siyaasadda, iskuna sharaxo madaxweynaha Soomaaliya oo ah meelaha wax laga sixi karay. Sebtembar 12, 2012 waxaa baarlamaanka Soomaaliya ii doorteen madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaa la igu wareejiyay dal sabool ah, dowlad federaal ah oo aan banaadir dhaafsiisnayn, dowlad caasimadeeda in ka badan 60 isbaaro ay taalo, dal inta badan argagixisada ay haysato, dowlad aan miisaaniyad iyo bangi dhexe oo shaqeeya aan lahayn, dowlad aan xiriir diblomaasiyadeed la lahayn inta badan caalamka, dowlad aanay u dhisnayn hay'adihii dowliga ahaa, dowlad aan lahayn shaqaale rayida oo diiwaan gashan, dowlad ay wax kasta oo dowladu u baahnayd ka maqan yihiin. Caqabadihii hor yaalay way badnaayeen. Waxaanse diiradda saaray inaan dowladnimada hoos ka soo dhisno, annagoo shaqada siday u kala muhiimsan tahay u kala hormarinaynay. Waxaan ku dhaqaaqnay fulinta heshiiskii bulsho ee ahaa hirgelinta nidaamka federaalka ah. Waxaan ku guulaysanay xoraynta gobollo badan oo argagixisadu ay haysatay. Waxaan qaadnay isbaarooyinkii caasimadda dhex yiilay. Waxaan diiwaan gelinay shaqaalihii rayidka ahaa. Waxaan dib u howlgelinay hay'adihii maaliyadda sida bangiga dhexe. Waxaan dejinay miisaaniyaddii qaranka. Waxaan dardar gelinay wadahadallada Somaliland oo aan u fududaynay adeegyadii uga xirnaa dowladda federaalka ah. Waxaan soo celinay xiriiradii caalamiga ahaa. Waxaan dejinay siyaasad arrimo dibadeed oo ka madax bannaan colaysi, annagoo danta Soomaaliya ku raadinay iskaashi iyo diblomaasiyad. Daadejintii awoodaha iyo maamulka federaalka ee aanu ku baahinay waddanka ayaa suurtageliyay 49 sano kadib in aanu Soomaaliya ka hirgelinno doorasho dadban oo ka dhacday meelo badan oo kala duwan. Anigoo ka dhabaynay u saldhigidda siyaasadda xasiloon, ayaan hirgeliyey doorasho hufan, daah furan, loo dhan yahay loona siman yahay, oo la iga guulaystay natiijadeediina aan aqbalay. Shaqadii aanu ka qabannay qaran dhiska iyo heykalka dowliga ah waxaa ku yimiday dib u dhac. Dalkuna wuxuu maanta marayaa siyaasad ahaan, amni ahaan, dhaqaale ahaan iyo diblomaasiyad ahaanba meel ka liidata meeshii aan uga tegay. Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeedba waxaa iga haysa laxajeclo qoto dheer. Anigoo intaan ka waayo aragnimo yar, ka khibrad yar, ayaan ka quusan waayay Soomaaliya. Maanta oo aan ahay oday Soomaaliyeed oo xogogaal ah, sideen uga quusan karaa? Si aan uga kabanno dib u dhaca, u soo celinno isku duubnida ummadda iyo xasiloonida dalka, waxaa loo baahan yahay siyaasad, dulqaad, dimuqraadiyad iyo damqasho leh oo horseeda dhammaystirka dhismaha qaranimadeenna. Soomaaliyeey, waxaan ahay murashax u taagan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya 2022.
sidaas darteed waxaan weydiisanayaa ummadda Soomaaliyeed inay isiiyaan kalsoonidooda si aan u hoggaamiyo dalka mar kale. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.